nimankii qawaaridka ahaa iyo dhagar qabyaasha ahaa dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furmaha iyo folk folk masiibadii iyo waxay wadaan iyo qarixii iyo wixii lagu yaqiinay wax maanta badnaay annaguna mataqaanaa guul ayaa noo dambeynaysa insha allah dadka soomaaliyeed ee magaalada beledweyne degan maalmo badan waa soo mareen oo masiiba maanta maalmihii ka mid tahay waxaan rabnaa inaan dadka dhinta u tacsiyeyno walow tiradooda weli xisaabta ay noo socoto oo xaafado kala duwan iyo dhibku meelo badan kala gaaray oo meydadka guryo ay ku jiraan laakiin haddana tirada saxda weli nambarka soo ma koobi karno dhaawacuna ilaa hadda lasoo guray isbitaalada uu yaallo waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno wixii dhintay wixii dhaawacan ilaahay u barino inta haddaan ka gudbo nimankii qawaaridka ahaa iyo dhagar qabyaasha ahaa dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furmaha iyo folk folk masiibadii iyo waxay wadaan iyo qarixii iyo wixii lagu yaqiinay wax maanta badnaay annaguna mataqaanaa guul ayaa noo dambeynaysa insha allah waxaan rabaa in halkan fariin ka gaarsiiyo ummadda soomaaliyeed qaranka soomaaliyeed dowlad goboleedyada dadka deegaanka degan waa dad u dhabar adeegay xabadda iyo dagaalka aqalqaacido waxaa ku socdo burburin iyo baabi'in iyo hagardaamo ballaaran waxaan rabnaa inaan halkan waxay maanta u egtahay qarixii soobo kale waa masiibo ka dhacday xaafad ka mid a xaafadaha beledweyne meel santar ahoo suuq ahoo wadaa oo horseed la yidhaahdo xaafadda kooshin ama xaawataaka sida meelaha iska qabtaanba waxaan rajaynaynaa in dadka soomaaliyeed ay garan karaan waxa meeshaan ka dhacay waxay yihiin waxaan weydiisanaynaa garab istaag dhaba iyo gurmad dhinac kastaba dowladda soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dadka reer beledweyne oo qaraxu ku soo laalaabtay oo shacabkoodu oo shacabkoodu oo mataqaanaa u dhabar adeegay oo u dhabar adeegay wixii halka ka dhacayay waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa soo garab istaagaan dadka deegaankan degan oo dhibaatada ku dhacdane inayna xanuunkan ina dareemin ay dagaalka u diyaar garoobaan dagaalkii folkfolka iyo furumihii waa looga adkaaday suuqda iyo magaalooyinka iyo shacabka iyo xaafadaha iyo xafiisyada dowladda ayay waxay rabaa inay qarax ku baabi'iyaan horena waa u dhacday waana ka soo harnay waana noolnahay intayna dhimatana ilahay waxaan isugu baryaynaa inta dhaawacaan ilahay baan uga baryaynaa waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan dhaho mujtamaca reer hiiraan iyo dadka dhibkaana ku dhacay waa yaqaaniine inay dagaalka u diyaar garoobaan isna difaacaan insha allah waxaana rajaynaynaa inaan ka adkaan doono qawaaridka iyo argagixisada madaxda soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeedna markhaati uu nooga yahay wixii maanta dhacayna waa masiibo waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer beledweyne xaafaddan ha loo soo gurmado hadday tahay caafimaadkeeda iyo waddadeeda iyo nadaafaddeedaba dadka shacabka reer beledweyne iyo ganacsada waxaan rabaa halkaan in gurmad loo fidiyo dadkii dhibaatada gaartana gurmad loo fidiyo ka maamul ahaan annaga dowladda hirshabeelle iyo tiimkeenna halkaa ku suganne waa la joogaynaa waana ka shaqaynaynaa waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo wax halka ka jira waa dagaal wixii dhacayna waa masiibo waana guulaa noo dambeynays insha allah waa mahadsantihin. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.